قاعد وقاس والله قاعد اي والله ساري مبروك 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 الف الفين سلام الله الف سلام مناسبه سيارسل لو سو اغاسمي ايا مانتي waxay ka dhacday magaalada muqdisho munaasabada ayaa waxay ahayd cali masarka ugaaskii saddexaad ee beesha carab soomaali ugu horeen waxa goobta ka hadlay professor xuseen saalim ahmed oo ka mid ah aqoonyahanada soomaaliyeed waxa uu sheegay in ugaaskii hore shaqo muuqatay uu qabtay waxa uu soo dhaweeyay ugaaska cusub ugaas maxmuud xaj abdullah yaani xafladan ka qayb galayno oo loogu talagalay in lagu caleeyo masaaro وغاسكينا عصب محمود حاج عبد الله ها كوحي رايا سولو هذا ادي هذا ايام كفر احسناي هنا المانتا ميشان اسكو ايمانو ولأول مرة نوم لينا شر وين وغاسكينا لو سارايو اما لو عليه ما سارايو مناسبه waxaa sidoo kale si wada jir ugu hadlay ugaasiyada salaadinta ina wadoonadii ka soo qayb galay waxaan soo dhaweeyna anagoo maskaxdeena taam tahay miirkeena qabno in calam saarki oo lagu doortay ugaaskeena maxmuud haaji abdalla oo lagu doortay sida cad waan ayidayna waan ogolnahay in waana waxaan u ilaahin ugu rajaynayna inuu ilaahay hooshan oo qabtay oo ilaahay u fududeeyo ayaan rajaynayna ku fadhiisiin waxaan idin leeyahay waa maasantihiin raalina ahada hada waa maasantihiin markaan idin deynay beeshan oo aan gudagalnay meelo badan wax ka fiirinay dhinac diimeed dhinac dadnimo dina aqlaaq ugaaska ma aha ugaas inna walba ugaas la iska yiraahdo laakiin waxa noo soo baxday ninka aqlaaq wanaagsan oo aan diin ahaan cibaado leh alla ka cabsi leh ina idin soo bandhigno kaasna wuxuu nala noqday maxamuud xaaji cabdalle ugaaskaas inaan nala qaadiina rabaadiila yiraah dhammaan waxaan ka codsanaa si gaar ah salaadiinta ka soo qayb gashay inay nala qaadaano ee ugaaskay nala qaadaana waa ugaas beel carab soomaali ugaaskii saddexaad waaye waxaan idin leeyahay wada shaqayntiina ha wacnaato soo dhowaada soo dhowaada waxaan soo dhaweynayaa u mahadcelinayaa ugaaska saddexaad ee beesha carab soomaali in abtiga u nahay iyo walaalaha islaamigaba aannahay waxaan rajaynayaa suldaamadii ka horreysaan u wada shaqaynay inaan isagana u barbaariyo inta awooddayda ah gacan ku siiyo tuuso irido badan oo dhaqanku leeyahay maxay anugu waxaan ahay marna guddoomiye ku-xigeenka guud ee golaha 135 iyo xogahooda guud baan isku ahay iyo guddoomiyaha dhaqanka beeshanaad alxamdulilah waa xil adag yaalla nagu asturo inaan ilaahay dartii ula shaqayno barbaarinno u soo dhoweyno ayaan idinka ballan qaadayaa haddaad tihiin umaradii waxgaradkii beesha carab soomaali ee gartay in ugaasku ku soo biiro golaha hoggaamiyana beesha maadaama uu iscasilay allah xafido ugaas ugaas saalax cabdallah maxamed cabdallah ilaahay caafimaad ha siiyo sanadkii ilaa saddexaad bay ka dhimatay ooriidu caruurtii waxay isku hayaa waxoogaa xanuun baa ku dhacay isagana ilahay waxaan ka marayna caafimaad taama isagii inta kale muslimiin naga bogtaba allah ha siiyo waxaan ku soo gebagabanayaa ugaasa guul baan u rajaynayaa garab iyo gaashaan baanan u nahay bifadlillaahi tacaalaa waxaanan u imaanay inaan inshaa allahu tacaala caleemo saarno ugaaskii soomaali carab sidaad aad sheegteen ugaaskeennii waa garab istaageynaa garab iyo gaashaanaan u noqonaynaa inta aan kari karno haddii ilaahay yidhaahdo ku soo dhoweynaynaa ugaaskeena cusub ugaas maxamuud xaaji cabdallah oo ka mida ugaasyada soomaaliyeed gaar ahaan beesha carab soomaali ugaas soo dhowow brofesor xildhibaan maxamed cumar dalxa iyo sidoo kale xildhibaan hore xildhibaan ibraahim saalax dayfullah ayaa sheegay in ugaaska cusub uu shaqo muuqato qaban karo
waxay sheegeen in ugaaskii hore ee shaqo weyn oo muuqatay uu qabtay beesha Carab Soomaali. Asiyada Soomaaliyeed ee kulligooda xurmo nagama mudan oo ay naga mudan yihiin hadduu maanta ku soo biiray ugaas Maxamuud Xaaji Cabdallah maantuu koromka odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed uu buuxsamay. aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo. waxaan nahay han iyo haruubkeed oo aan kala hari doonin. aad baan idin salaamaynaa, sharaf baan leedihiin, waana idin salaamay markii aad kala duwan ee beeshan beelweyntan ee ku jira ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddaba. markii ay tashadeen waxay ishaaradu ku dhacday qof aan u aragnay marxaladan munaasib inuu ku yahay muwaasafaadka qofka lagu doorto ama diintu ay noo tilmaamaysana ku sifaysan hadday ahaan lahayd ammaano iyo cilmi, hadday ahaan lahayd quwad. walaalkeen waxaa laga helay xafiidun caliim iyo sifadii kale gabadhii nabiyullaahi luud ay ku tilmaantay nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. marka inuu yahay doctor Maxamuud nin qawi ah, nin amiin ah, nin dhisan, doctor caafimaad ah, mutadayin ah oo ilaahay ku xiran subxaanahu watacaala, waxaan u aragnay oon isla qaadanay inuu beesha u bedelo ugaaskii hore ee qaaliga nagu ahaa ugaas Saalax, walaalkeen ugaas Maxamuud Xaaji Cabdallah. ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay oo lagu caleemasaaray ugaaska cusub ee beesha Carab Soomaali. halkan ka salaamaya dhammaan dadkii ka soo qayb galay, ay ugu horeeyaan ugaasiyada suldaana salaatiinta, nabadoonnada, aqoonyahanada, haweenka iyo dhalinyarada. aada u mahadsan tihiin. xilkan la ii dhiibana waxa waaye xil weyn, insha allah ilaahay iga dhiga ninkii xilkii loo dhiibay oo guto. idinkana waxaa idinkaga baahanaa inaa ii duceysaan insha allah. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. abshir cabdulaahi amiin, kalsan tv, muqdisho.